haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aad wada sugayseen ee xiisaha lahaa ee caweyska Washington iyo Sahre Ciidla Nuur. wanaagsan dhageystayaal barnaamijkeena caweyska Washington waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin Hosey Muhika waa madaxweynaha ugu faqiirsan dunida oo dhan. waxa kale oo aad maqli doontaan qaybtii labaad ee waraysigii fanaanka Cabdi Baadil Ibraahim iyo sheekadii taxanaha ahayd ee adeegto oo caawa maraysa meel aad iyo aad u xasaasiya. bilaabay dhageystayaal dalka Uruguay wuxuu ku yaala Latin America amaba koonfurta qaaradda America waa wadan sabool lagu tiriyo laakiin sanadba sanadka ka dambeeya uu dhaqaalihiisu kordho. dalkaasi wuxuu leeyahay beero iyo xoolo isugu jira lo iyo ari oo uu caan ku yahay dhoofinta waxyaabaha xoolahaasi laga helo sida caanaha, jiiska iyo batarka. waxa kale oo uu dalkaasi dhoofiyaa suufka laga helo dhogorta xoolaha oo loo iibgeeyo Mareykanka, UK iyo meel kale oo dunida kamida. sidaasi oo ay tahay madaxweynaha dalkaasi ayaa lagu tilmaamaa madaxweynaha dunida ugu faqiirsan. lacagta uu bishii mushahar u qaataana waxa ka badan ta ay helaan qaar badan oo haatan barnaamijka dhageysanaya. labiska iyo kabaha uu xidhan yahayna warkooda dhaaf. bal wuxuu sidaasi ku doorbiday waxa sheekadaasi oo dhameystiran inoo hayo Maxamuud Ibraahim Cali oo haatan stuudiyaha ila jooga. Maxamuud Sahray madaxweynaha wadanka Uruguay oo magaciisu la yiraahdo Hosey Muhika waa madaxweynaha ugu faqiirsan adduunka dunida oo dhan. marka aad maqasho madaxweyne waxa niyadaada ku sawirmaayo gawaari fara badan, askar fara badan, lacag fara badan, labis fara badan, siyaasad fara badan iyo nin dadka iska weynaysiya ama iska ilaaliyo oo laga baqo. ninkan intaba uu ka soo horjeedaa. muxuu sameeyaa Hosey Muhika waa 77 jir, noloshiisana 60meydii iyo 70meydii waxa uu ahaa dagaalyahan ka soo horjeeda dawladda Uruguay markaas ka jirtay oo wuxuu ahaa nin hubaysano oo mucaaradka ku jiray 14 sanana xabsiga ayuu galay oo wuxuu dhahay noloshayda xabsiga ayaan dib uga fikiray. marka ninkan 2009kii ayaa la doortay oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Uruguay. wuxuu go'aansaday in beertiisa uu ka soo dhaxbixin oo uu ku noolaado guriga xaaskiisa ay leedahay oo beertiisa ku dhaxyaalo. ninkaas asaga ah ma lahan bodyguard ama dad ilaaliyo ama sida lagu yaqaan madaxweynayaasha gawaari fara badan ama staff fara badan ama ilaalo fara badan ma daba ordayaan. laba nin oo booliis ah oo beerta afkeeda geeska kala taagan baa jooga. marka haddii qof kamid ah dadweynuhu uu beertiisa booqdo si sahlan buu kula kulmi karaa madaxweynaha. si sahlan ayuu kula kulmi karaa oo ninka marka aragta labiskiisa dhar iska caadi uu xiran yahay, kaba dacasu ayuu shir jaraa'id ku qabanayaa. macnaha wuxuu leeyahay qofka ugu faqiirsan Uruguay waxaan jecelahay inuu aniga iska kay dhax arko oo aanan noqon qof dadka ay arki laayihiin ama dadka ka sareeyo. taasna waxa ka sii daran mishaarkiisa oo uu qaato halii soo reebo $775 bishiiba. waa inta ku filan una garo. inta ku filan iyo lacagtaasoo ah lacagta ay qaataan dadka saboolka ama dadka dhaqaalahoodu dhexdhexda yahay mishaarka caadiga ay u qaataan aan madaxweynayaasha ahayn ama aan wasiirada ahayn. marka wuxuu dhahay dadkaas haliila simo inta kale soo raacda mishaarkayga sadaqaha loo bixiyo hala sii dadka masaakiinta ah. waa tahay wasiiradiisa ka waran. wasiiradiisa ka sokow madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa 3 jibaar ka taajirsan madaxweynaha. iskaba dhaaf wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkiisa ka taajirsan, wasiiradiisa ka taajirsan. gaariga uu watana waa gaari 1978 la sameeyey oo gaariga Soomaalida u yaqaanaan Fatuur Kuusay ayuu iska wataa. maxamuudow inta badan dumarku way adduunyo jecel yihiin baa la yiraahdaa. dhaldhalaalka iyo dahabka iyo xariirta iyo guriga qurux badan iyo baabuur qurux badan dumarka badankoodu way wada jecel yihiin. haweenaydiisu sidee uga ogolaataa marka inay noloshaasi hooseysa kula noolaato? ma heshiis bay ku yihiin mise iyadana talo uu cadaadinaya wuxuu leeyahay naadiracaaga shiidkaa soo xidho? war Hosey Muhika xaaskiisa way ku qanacsan tahay laakiin wuxuu dhahay marar fara badan su'aalo ay weydiisaa waxay dhahdaa war idaacadihii iyo adduunkii waxa lagu yaqaanaa inaad tahay madaxweynaha ugu faqiirsan. markaas wuxuu dhahay aniga faqiir ma ihi, aniga halahan haystaa igu filan. waa tahay markaa madaxweynaha Uruguay haatan sanadkan dhammaadkiisa waxa ku eg muddada xilkiisa da'diisuna 77 ayay maraysaa. maxamuud oo sida adiguba sheegtay maxaa u qorshaa? waxa u qorshaa Hosey Muhika shaqada ayuu ka fariisanayaa waayo sharciga ama dastuurka u yaala wadanka Uruguay uma ogolaanayo inuu ku soo noqdo
dowladnimada walow dadkiisa ay jecel yihiin nin saas u yaboohayo lacagtiisa ama noloshiisa ay saas u wacan tahay. marka waxa taasi kasii daran sahray waxaa lagu leeyahay markuu howlgab noqdo oo shaqada uu ka fariisto Jose Mujica oo madaxweyne ka ahaa Uruguay wuxuu u qalmayaa in la siiyo lacagta lagu kaalmeeyo dadka masaakiinta ah markay shaqagab noqdaan. lacagi meel uma taalo, waxa uu leeyahay oo maal ah fara badanna ma lahan, wuxuuna ahaa madaxweyne xasuusno. laakiin waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta kale adduunyada hogaamiya madaxweynayaasha kale iyo asaga maba isla jaan qaadaan, waayo waxayban isku fahansaneen mabaadi'da ah sidee saboolnimada loola dagaalami karaa. asaga wuxuu leeyahay waxaa loola dagaalami karaa saboolnimada iyo nolosha xun inaad adiga madaxweyne ahaan iska bilaawdid oo aad noolaatid nolosha dadka caadiga ah. Jose Mujica iyo sanadkan dhammaadkiisa bal waynu u joogay haddii nafta ilaahay inoo daayo.